waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Way diifadan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan anigu buuxin kara haddaan shaqsi ahay ayaa ka muuqday. Dawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Gurigan iga dambeeyaana waa gurigii ay maanta ka baxday gabadhii dhallinyarada ahayd ee markaasi iska soo duubtay muuqaalka. Qaar ka mid ah ehelada oo u suurta gashay in telefishinka CBA uu la kulmana waxay noogu warbixiyeen inantaasi iyo sidii ay maanta ku baxday. Dawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Kawsar Daahir Maxamuud oo ah markaasi ay habrowdaag yihiin inantii maanta halkani ka soo gashay ee live-ka ee muuqaalka markaasi iska soo duubtay. Walwalow, waxaad noogu warbixisaa inantaasi iyo sida ay maanta ka baxday ilaa hadda la la'yahay? Walaalo, horta inantani waa inan yar oo xaalado fara badan ku xeeran yihiin, xaalado fara badan ay haystaan. Inanta horta waxaa la yidhahdaa magaceeda Suleekha Cabdillaahi Xuseen indha yare. Walaalow, inanta yar anigu habrirtay rumaa dhashay, maxaanadaayay nolosheedana qayb baan ka ahay oo inta ugu badan qofka gacanta ku haysay xaaladaheeda la socota gaarka ah baan ahay. Inanta yar markaa walaal aabaheedna wuu xanuunsanayaa, aabaheedna way hooyadeedna way bugtaa oo way xanuunsanaysaa, aabaheedna wuu bukaa wuu xanuunsanayaa. Inantaa yari adeer ruma male, in adeer ruma male, in qaraabo iyo ehel caawiya male. Dabeeta xaaladaha duruufahee ku xeeran ayaa xanuunkan imka ay la dhaqaaqday ama dhibreeshinkan ku kalifay baan anigu u malaynayaa. Inanta yari jaamacad bay dhiganaysay, jaamacadda meelo badan baanu la marnay, wadooyin badan baanu la marnay, nin xildhibaana jaamacadda noo siiyey, adugu free bay ku heshay. Markii dambena inantii nolosheedii kale ayaanu wadnay. Adugu dabeeto maxaanadaayay hooyadeed iyo walaaladeed iyo faamiliga aniga igu xeeran darteed baanu wax badan u wadi kari waayey, oo sida waraaquhu ay ka mid yihiin maxaanadaayade waxay u baahan tahay oo inana aa fahmaysaan faamiligeeda guud ahaan reer guuleed ilaa 20 nin waan kala kulmay, oo 20 ninba waan kala hadlay xaaladda inantaasi ku jirto. Oo waxaan ku uhi inantii kale way xanuunsanaysaa hooyadeed, way xanuunsanaysaa aabeed, way xanuunsanayaa faamiliga xaalad adag ba haysataa. Inantaasaa ka badqabtay, inantu wax inan rabtay inay hore u socoto, ay meel tiigsato, ay wax barato. Inanta halayla qabto reer guuleed qaadhaan bay leeyihiine. Inanta hanalala koriyo, hanalala wada baan anigu in badan 20 nin, in ka badan baan hor istaagay. Inantaan maya gaar anigu uga hadlay, inantaan gaar uga hadlay. Intaa marka laga soo wareego inantani kilibiyay Facebook ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysay nolosheeda iyo dhibaatada haysata. Waxay ka warantaa xaaladda ku jirta waalid la'aanta, aabbala'aanta, hooyo la'aanta, waalid la'aanta, guriga aan daanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee faamil ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. Anigu uma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabeed ku jiray ma buuxin karo. Maxaanadaayay sidaa darteedna hooyadeed baa aniga dul saaran oo aanu la daalaa dhaca oo bugto xanuunsanaysa. Waa arki doontaan hooyadeed hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Sidaa darteed muddo imika waa yaro mashquulsanaa, inama dhakhtar ku qalay gurigooday joogtay. Islaantii markay kacday baan ku dhi orodo walaal islaanta u tago la joogo. 5 cisho islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta. Iyo walaashii habrataydaasaan galabta waxaanu ku ballanay inaan islaanta dhakhtar geyno. Dabeeta iyadii duhurkii ayay ii soo gashay, salaadii duhur markii la tukanayay. Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday walaalaam, walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Way ku celcelisaa adeerkii, geeridu marbay nolosha dhaantaa, walaal shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan. Wax fara badan baan ugu celceliyey, aan ku celceliyey inantii. Waxaan ku dhi walaalaamu qadadan cun. Way diifadan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan anigu buuxin kara haddaan shaqsi ahay ayaa ka muuqday. Hore inantaa yar waxay igu sheegtay, waxay tiri madaxweynaha wax Facebook-a waxaan iska duubaya, waa tiri kilib aan madaxweynaha Soomaaliland caawimo ku weydiisanayo inuu i caawiyo uu waxbarashadayda iyo noloshayda uu kafaalo qaataan weydiisanayaa, bay igu tiri madaxweynaha Soomaaliland. Waxaan ku dhalaal waxba iska duubine, Ilaahay baa ku caawin doona anaguna, wixii taalkayga waan kula dadaalaynaaye. Aamu maalin dhowata wayitim waxay igu tiri walaal dhul aan masaxana ahaata shaqa ila raadi. Waan socday dhowr meelood baan tegay, shaqo waa la soo waayey, waan iska soo noqday. Tabcaan badan iyo daal badan baa igu dhacayo anigana, dad kale iyo hawlo kale iyo danaayga badan baa iga badan.
إن أنت أمر يا حاسل ما أنت أنا كوسو نقد إيه وحي يقول ترى جريدو مربي نرش مربي جريدو دانتها هذا الكيو يقول على الاستوى على شدان كسكنا ولا على ولا لويس استوى على توكو طبعا تيجي يا قال كي كشيء أو تشيبس تبع إسلانتي صار كشيء حنوسين يصير هوية ده هاي يقول رجعي كقتيم إسلانتي أو طبعا تدار دي ملاد احتاجون أو دمر كيارك تي أي ده ملاد دوسي فكرت إسلانتي أو ده بخسانه إسلانت الله ما فريسين كرو ده ولا ملك سين كرو بيا الله ما ورابين كرو إن قفكو حبو كأي وا إسلان حالة هذا كشرتة وين أنت هوية ده حبض ذكرين أنت لقسي سلك ما يصو سيحان مايسو بيها تاجا كوتشي عبي مايسو ساسو تاجنتي فريسل مايسو سيحان مايسو سلانتو طبعا تو هنكوري محالا داي سلانتو هنصوت وسوى يرجف سان سري سوليغا هنغلى سوليغا سيركل سلانتو مرها صوت صدر دريتاج انا لكن كمين داي طبعا تمركا سيدا اوتو سانكو هابر محاكوالي وان غوبنا ياي وان غوبنا ياي انا اني بحلموغين يدو بحالي طبعا waxaan ku raabaa hor dir aan dirac baan soo saaro mari halka daardas iska dhigaala ku meedhay dir aan xiro diriciyada saagacanta ugu haaysa oo socsoona soo istaag weeyday ayaan anigu ka dhaqaaqay dirici waan ka dhaqaaqo de waan iskaga tagay in sarirteyda baan iska tagay waan iska jiifsaday de dadkii oo yaa ayaa argay soo yaa soo le facebook baa wax la soo dhigay ayuun baalbaabka igu soo garaacday facebook asu maana ku arkay anuu facebook ma leegin ilaa markii waan ordaayo buuraasan tagay saldhin buuraasan tagnay meelahay duubtay oo dhan oo dooxidaasan tagnay meel walba waan maray de maxaan adayay cidii la raadinayso family goodina ma jiro rag baa la hadalay rag wali ma soo gaarin maxaan adayay wax iga soo gaari doonana ma garanayo anigu waxaan ayaan tabariirteed marka xaladahayn in aan tabaatada ugu weyn haysta waa family boranbalka xaafada maadaaba maxay haytay taageeraan ka haysan xaqi aabaheed iyo xaqi reerahoodi maadaaba anagu aanu nahay walaashay ay tahay oo xanuusanayso kolkii aanu isnaa carurti ka kaxkaxeeya ila meel ku noolaadaan may waayeen oo kala qaad qaada walaashood ayaa walaashay ayaa nagu qabsatay oo tir waan urursanaya waan haysanaya iyadaa masuuliyad qaadi karaan iyana ay xanuunsanayso waxna aanu haynin marka noo farambal markay aragtay reerkoodii markay aragtay hooyada noloshay ku nooshay markay aragtay cid loo ogolayn markay aragtay in islaanti ururinayso markay aragtay inaan halka ku noolaan kareynin inantaas waxa ay maxay haytay in waxay ku jirtay sanadkii labaad jaamacadda jaamacadda waxa nagu soo helnay maxay haytay jaamacadaha bilaashka ah maxay haytay tagsiga ana ka bixin jiray maxay haytay waraaqay waxaan ku bixin jirnay haddana markay aragtay noloshaydii hooyadeed ku nooshahay ama walaaleed ku nool yihiin sidaa darteed bay damcaday inay intaas u haajirto waa maxamed axmed abdullahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka cba